بسم الله. إيش مع الورسمة؟ ورسمة ديجيتال ميديا. إن قلبتها وحنو بلعب دونا. شيء كذا وحيد أحمر إثيوبيا إيو بوندلاند. لكن وحا كوتشي ده دحتال ارتبال ماشي إثيوبيا كسوغ شيء أرمها بوندلاند. ويدي حكومة عبدullahi يوسف بربوداي واد حصوص ستان دقال حن او ندحمراي عرطة فاكشن وحن الاحنا مدولو حكومة عبدالقاسم ايو بونتلان كدب مركي شركي عرطة بونتلان اي كباكستي طبعا عبد القاسم وحلا شغين ينمن او ديالو او بونتلاند كفلا روبي سيدا ايمو كشغلي كليب كهرية كان او اها وزير كارمها قده حسن عبشر ورابي ايو بغر عبد الله كينكو لبضو وحكاها دولدي عرطة كواس او وسهل عبد القاسم حكومة ديسي إن أي لحرتان قار كمدة اسمه ذا بونتلا حتى روح أنا مالنا يعني اسمه إن هبل باكوتري هبل باكوتري اسمه داس لكن مدو ينقال بوا كوتري إن ولدي حكومة دي بونتلا هذا يبربري قولي هي وكيلة دوما بربوري وانا جي مدحتو يدو وريش اني قال كعي مركا بارلمان كينا وانا صور راعي وحرنتيسي واحد نغطي قال كعي سيكم الجال ان عبد الله يوسف مدعوين هي لاف جنبي بوتلا حكومة بوتلا وحو كو اكادو يسوب بديي ciidamadii sidii uu dib ugu dhisi lahaa aniga oo agaasimihii guud oo madaxtooyada ayay i daayatay maamulkii gaalkacyo yani regional authoritieska waxa la yidhahda governorka iyo duqa magaalada iyo ganacsatada iyo civil society-ga inaan ka shaqeeyo waxaan kala waday xiriirkii dibadda gaar ahaan Ethiopia iyo Kenya dabcan Djibouti isku waa naafireen oo wanaag kala dhiman laakiin beesha caalamkana xiriirkaas aanaa wadi qoraallo badan communication badan email badan waxaas oo dhan baa ku dhex jira xaaladdu halkaa markay maraysay niman reer Puntland oo odayaal waaweyn oo run ahaantii ixtiraam mudan ayaa waxay is yiraahdeen oo labada nin oo ishaya Cabdullahi Yusuf iyo Jama Cali Jama maynu ka dhex saarno geeddo oo labadoodaba tuuro oo xoogo kala sameyn oo la wareego xukun waxay subaxiyeen PBM waxa weeye Puntland Peace Movement ragaas waxa ka mid ahaa in yar hadaan ka tilmaamo Maxamed Abshiwolde Turile Isman Fatiq Abshir Muuse inuu ku jiraan malaynaya adoo ragga noocaas ay ahaayeen waxayna saameeyeen ismada qaarkood جمعاً كوي اللي تشري جامع على جامع مركز إن هيدا اللي هي ديكونية أي بروجكت كدياري لو قد بي دولة دي سويدن إلا شن بغول أو ملي شن بغول أو كون أو دولار بي كهلا سي بروجكت قال وفني إن دينا عكلا دولة دي إتوبيا وحق لي ولون
arinta buntula law garow is haya bal yar hadii mid la caawiyo dhig bay faraha gelinaya marka abdullahi iyo jaamac mid la ma caawin kare anu isu keenno adi sababa oo wada hadalsiino si ay dawlad wada jir u dhistaan loo diibad sabab loogu yaray jaamac ali jaamac waajideen abdullahi la fariisto Abdullahi nasaas ayuu ugu bedelay mar hadii jaamac diiday Itoobiyaanki de case ma haystaan oo raad haadin ma geli karaan inta waxa soo socraan anuu madan madaxtooyada joogo oo communication ki aan hayo isgaarsiintii waxaan aad u saameeyay hay'adihii la shaqeyn jiray Soomaaliya sida General Masfin oo arrimaha amniga Soomaaliya u qaabilsanaa iyo staffkiisi waxaan inkastoo Abdullahi u guuray gaalkacyo uu run ahaantii weli xukunkiisii ku nool yahay magaalooyinka Boosaaso Garowe iyo meelo kale gaalkacyana warkeeda iska daa gaalkacyo markaa waxaan u bedelay ilaa dekedda waa xiran tahay waxaan u bedelay airport gaalkacyo deked camal oo kale baawurta xataa ka soo degta iyo xafashkii meesha la yiraahdo Yagori waxa waxyaalihii uga soo degi jiray dekada gaalkacyayba ka soo dega canshuurtiina waa raqiisan ilaa wasiirka yagii maaliyadda dowladda Cabdullaahi Burburay Saciid Cadduur uu gaalkacyo lacag u soo raadsaday waxaan ku yiri war Saciid imisa lacag u baahantay markaas 25,000 waxay socotaba waxaa soo xoogsaday rabitaankii dadka weynaha Puntland in loo baahnaa xukunkii Cabdullaahi xukunka kan jaamac ali jaamac uusan meel la gaarsiinayn khaladka ugu weyn jaamac ali jaamac sameeyey iyo xataa General Cadde markuu dagaalka ku jiray waxay ahayd waxaa la yiri ninka madaxda ah hadduu la sheekaysto asxaabtiisa keliya wuxuu noqonayaa sidii faras loo geliyey indasaab wax kale ma maqlay dalka waxa ka socda ma yaqaan ugaadu siyaasi iyo waxa loo baahan yahay inuu xiriir la leeyahay dadweynaha mucaarad iyo muxaafid ba si uu ugaado dalka waxa ka socda waxa halkaa dhacay in ala kulli xaal Itoobiyaankii halkaas ay waxba ka tiri waayeen hawshii annagu aan qabsannay Cabdullaahi lagu soo dhaweeyey caleemo qoyan Boosaaso sheekadaas waa dhammaatay dabadeed waxay noqotay dee dowladdii la dhisay ilaa dowladdii hore bubudhe waxaan anagu Cabdullaahi kula taliyay war niman halkaan oo BBM la yiraahdo Puntland Peace Movement ayaa jira niman culus oo reer Puntlandna weeye nimanka aan kala jabinno qaar aan ku darna dowladda maxaa ku talinaysa horta faroole aan ku daraanay dowladda isagaa maaratay af adagoo la hadli kara isimada qaarkood iyo siyaasiyiinta ciise maxamed marka horta aan soo gelino sidaasu ku noqday anaa bersonal soo wacay faroole oo garowe jooga sidaasu wasiirka maaliyadeed ku noqday ala kulli xaal wayadii dagaal baa meesha ka dhacay dabadeed cadda yimi hadda wasagii ceel fooyin gaaray shilkii imbagaati baa bilowday shilkii baanu aadnay jaamac ali jaamac waxaa la isku dayay kenyaanka iyo qolo kale inuu garab Puntland ka mid oo sidaasoo kale uga qayb galo kulmiyahaana ku jiray Jarmani joogo oo wasiir ku xigeen markaa ahaa laakiin jaamac ali jaamac ragii ku biiray ahaa marka waxaan ku yiri waragaan kala tuur sidii baa dhacday qaar baanu dowladda ku darnay faroole iyo ka mid yihiin
dagaalkii dhacay yaraha waa adkaatay alaa kulli xaal wuxuu noqday in lagu kala adkaado cadda w isagii ciidankiisii la galay xaggaa iyo maaragtay sanaag maaragtay ceelaf weyn iyo ceragaaba agagaarkeeda in bagaati markaan joognay oo shirkii socdo jaamacadna diidiya inuu xubin ka noqdo guddiga yagi maaratay wafdiga yagii meel istaas iska wareega nimankii warlordska ku ag wareegayaayo g8 la baxay oo caata iyo qayaro iyo suudi yala xoogiyo kuwaasuu raaca waxay noqotay in maalin maalmaha ka mid a buur madow ninka la yaabo telefoon usoo diro uu yidhi cadde anigaa ka warhaya telefoonkiisa wakaa satellitekaa waxaan ku talin lahaa in cabdulaahi iyo cadda wada hadlaan telefoonkii baan ka qaatay cadda waa wacay yar gacan yaro ahaa cusmaan la oran jiray ayaa la joogay caddoo malaha ciidankiisii soo jabay dib u diyaar garaynay duruuf adagna haysato runtii waxaa la yidhi nimanka isaaqaa marti looma noqdo waayo xaabada haddaad soo ciidanka u doonaysa lacag bay kaa noqon calaa kulli xaal yarkii cadde waa ii dhiibay jenaraal cadde waa wada hadalnay nusaac in ku dhadhow ayuu maaragtay imaagayay oo cudwalo maagayay oo cabdullaahi maagayay oo reera maagayay oo arrinkaas anna waxaan ku yidhi waa runtaa runtaa weeye laakiin wixii aan ka wada hadalno aynu wixii maarat mushkiladu waxay noqotay cabdullaahi baa diiday inuu la hadlo cadda jenaraal cadde mudda iga qaadatay laakiin markii dambe ku guulaystay in cabdullaahi iyo cadda wada hadlaan cadda wuxuu yidhi cabdullaahi anigu garowa kugu imaan maayo laakiin gaalkacyo iyo boosaaso karabt waa kugu imaanaya war waaba ka wada heshiin doonaa waynu ka tirsan doona hortan hadal mabda ahaan waayahay waaya calaa kulli xaal wayadii shirkii wayadii laisugu yimi dib heshiisiintii puntland boosaaso wayadii laisugu yimi cadda wuxuuba noqday waa yani taageero weyn awalla nimanku saaxiib bay ahaa taageero weyn oo cabdullahi yuusuf run ahaantii isagaa campaign managerka ahaa shirkii imbigati oo howl weyn qabtay arrimihii markay dib heshiisiintii puntland saa ku dhammaatay cadde iyo cabdullahi yuusuf oo boosaaso ka yimi heshiiska soo galay waxay kasoo degayeen wilson airport kenya iyagoo imbigati usoo socda v i b-da ayaanu geynaynay anigaa maamulayay waxaan xusuustaa nin reer sheekh isxaaqa oo iridda aniga igu qabsana uu leeyahay aniga haddaan dirnahay maxaa nala ku diidanya inaan meesha galo oo nimanka wax ka soo dhoweyn adigu sheekadaasu sheeko fiican bay ahayd puntland waa heshiisay run ahaantiina qayb weyn bay ka ahayd in cabdullaahi dib loo doorto cabdullaahi yani waxyaalaha maaragtay uu ku helay guusha ku helay waxaa ka mid ahaa arrintii maraxaanka oon si fiican u maaraynay iyo dib heshiisiintii puntland labadaasaa waxay ahaayeen labada shay oo lafdhabarka u ah waxaa kaloo jiray dee cabdullaahi wuxuu watay characteristics ama calaamad nin dowlad soo dhisay oo dowladu u dhisan tahay wixii kale warlords iyo dal civil society ahayd marka wuxuu ka lahaa advantage wax la yidhaahdo ama ugu horeyn mudnaanta hore ayuu lahaa marka sidaas ayay ku dhammaatay arrintii imbigaatina guushaasay keentay waxaynu ka hadli doonaa marka etoobiyaankaan uga dal lahaa meesha maaragtay waxyaalihii ina soo dhex maray intii qalalaasuhu socdeen puntland dhexdeeda jaradaana waa ii dhex taal siday ku bilaabatay uunbaan idiin sheegay aad iyo aad ba umaadsantay